qarkamida bulshada ku dhaqan magaalada Ciirgaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen go'aanka xukuumadda Soomaaliland ee ku wajahnaa inay xukuumaddu ay xaalad degdeg ah gelisay muddo 3 bilood ah degmooyinka LFN Ciirgaab iyo Garaadaga oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana dadweynaha magaalada Ciirgaab ay madaxweynaha Soomaaliland u soo jeediyeen inuu ka noqdo go'aankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii waxa uu wacnayd inuu arintan uu soo saariyo badawga inuu qorshe ku soo saaro. Waxaad moodaa inuu qorshe la'aan ku soo saaray madaxweynuhu, waayo meesha ay ka dhacaan faldebiyeedku ayaa wanaagsan in lagu soo rogo, sida uu sheegay madaxweynuhu arrinta badowga. Laakiin gobolkan beelo badan baa dega, xuduud badan bay leedahay, Puntland baa ku furan, Koonfur baa ku furan, meelo badan baa jirta oo macnaha ay la leedahay xuduud. Marka madaxweynuhu inuu yidhaahdo badda baa ku soo rogay, taa khalad. Arrinta dhacday dad baan ogeynba, in cid la leeyahay dad baan ogeyn. marka waxaan leenahay madaxweyne Garaadagii wixii ka shisheeyey iyo soonahaas inuu 3 bilood ku soo saaray bahayd, laakiin gobolku isagoo aan eed gelin oo dembi gelin aan cid lagu dilin oo dhibaato aan ka dhicin yiraahdo badduu baan saaraya 3 bilooda, arrin aanu u adkaysan karayno maaha. Madaxweynaan waxaan leenahay mar labaad u beeg shacabka reer Soomaaliland iyo dhammaan shacabka reer Sanaagba. Barakaato magacay waxa leedahay Ibraahim Cabdulaahi Cabdi. Waxaan u arkaa aragtida madaxweynaha uu yidhi xaalad degdeg ah lagu soo rogay 3 gobol. waxaan u aragnaa aragti gaaban, waayo waxa xalal kale oo badan ayaa u bannaan ina uu madaxweynuhu soo jeediyo, laakiinse inuu degmadii dhammayd uu yidhaahdo xaalad degdeg ay ku sugnaanaysaa muddo 3 bilooda, annagu aad baan uga soo horjeednaa. waxaanu leenahay waxaan u aragnaa handaraab baa la sheegi jiray, waxa la odhan jiray madaxweynuhu waa muuse handaraab, laakiin sandaraabkii dhabta ahaa iminku waan daraabay baan isleenahay. xaggana waxaa naga xigta Puntland baa naga xigta oo dariska iyaga ah. waxaanu leenahay annagu waxaanu iskaga biirayna marka iyaga horeba waxaanu iskaga jirnay handaraabe. maanaan lahayn deked, maanaan lahayn garoon, maanaan lahayn dal dalag beerood nooga soo baxo. bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. marka koowaad waxaanu tacsi u diraynaa labadii taliye, taliyahaas luubta iyo taliye ku-xigeenkii booliiska ee lagu dilay degmada Garaadag. waanula ka xunnahay dhagar qabayaashii falkaa geystay ciidamada qaranka. waxaanu leenahay soo qabta mar labaadka bandowga lagu soo rogay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ciirgaab. haddaan ka hadlo mudane madaxweyne, markeedii hore Ciirgaab ku jirtay xaalad emergency oo ay ka jirtay xaalad droughtisa ama abaaro ee biyo yari emergency ku jiray mudane gudoomi madaxweyne. mar labaad haddii loogu sii daro bandow kale emergency oo 3 bilooda, xaaladiisu inay SOS gaadho bay noqonaysaa. madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaranka ee baasgareynaya sharciga, waxaanu leenahay ha loo fiirsado danyarta gobolka Sanaag. xaaladii aan go'aankii laga gaarin waxba bay ciidankii maxay toolay magaaladii Fowdo iyo Shoobar ayuu ku bilaabayeen. hadda hawshani waxay taallaa miiska baa la geeyey baarlamaanka. miiskii baarlamaanka markii la geeyey, iyadoo aan weli wax jawaaba baarlamaanka ka bixin ama aanay ansixin ama aanay go'aan ka gaarin, oo aanay odhan kiiskan waa kiis dhaqan gelaya oo gobolka waa lagu soo ridayaa maxay toolay xaalad degdeg ah, baa isla xalay toolayba wax la bilaabayay Fowdada magaalada ka jirtay in ciidamadu ay iyagoo hubkii sita oo hubkii waaweynaa ee loogu talagalay cadowga qaranka in lagu difaaco, xalay istaraadada lagu lahaa dadka. hadba maxay toolay albaabada xira. haddaan ka hadlo 3 bilood ee bandowga oo madaxweynuhu nagu soo saaray, annagu haddaanu nahay degmada Ciirgaab, waxa la waxaanu samaynay ma jirto. dhulka u baahan waa garanaya madaxweyne, dadka iyo isku qaadi bandowna ma qaadi karno. nabadgelyada wax u dhimaysa madaxweynuhu inuu ka indha qarsado maaha, deema bandow ha saaro ama cuni qabata ha saaro, annaguse dalka iyagu waa nabadgelyo. hadduu madaxweynuhu ka noqon waayo dalkana waa goosanaynaaba. geesta kalena dadweynahan oo ay qayb ka ahayeen madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo arrintaasi qaylodhaan ka diray ayaa labada goleba u soo jeediyey inaanay ansixin go'aanka ay madaxtooyada Soomaaliland ay xaaladda degdega ah ku soo rogtay gobolka Sanaag, waana kuwan madax dhaqameedkaasi oo luuqad adag kula hadlay labada gole iyo madaxweynahaba. uu ka jira marar buu dhacaya waa laga xun yahay, cid taageeraysa ma jirto. dembiilayaasha ciddii ahayd dembi gashay in lasoo qabtaan daw wey, dowladdana waajib saaran weeye. ehelkii iyo dadkii ay ahaayeen iyo wixii wax garanayay wanaagsanbana waa ku waajib, laakiin ummadan waxba geysan oo maato iyo caruuraha dembi in la saaro bandow hadalkaa maanaan garan. haddii uu yahay xoog dowladnima lagu caburinaya, waxna anigu kaa waxaan u haystaa wixii maxamed siyaad barre wax ku burburay ee dowladdii tan ka xoogga weynayd ay ku baaba'day waxay ahayd
us iyo hadlin iyo xirood iyo gabadhaado la kufsado ciidamo la soo ururiyay oo dadka la yiraahdo hal duuliba macnaheedu waa hablaha kufsada oo baabacsada arintaasi waxay keeni doontaa waaqib xumo waxay keeni doontaa wax Soomaaliland ku burburto waxay keeni doontaa waxaan raali laga noqon waxaan leenahay madaxweyne ka noqon oo waxaan dhirad nabada dhagax lalama dhaco nabadgelya lagu jiraa dalku waa nabadgelyo oo dadku waa nabadgelyo xumaanina weligeed waa jiraysa qof sameeyayna waa jiraya qofka xumaha sameeyay cid taageeraysa ma jirto indha laga baqaa ilaahay bay ku yaalaan ee wareegtada uu ku soo saraafayeenku xalay ka hadlayey waa amarjisiga maarshe loogu ku soo horgeytay gobolka arrinka maanaan fahmin arrinkaa mid aanu fahnay haddaanu reer saraagnahay maaha mid aanu qaadanaynana maaha min waqtigan soconaya oo munaasib ku aana maba haba maanta sabab loo yidhaahdo emergency gobolka loo geliyo oo saddex bilooda dowladu kama fikirin baan leenahay taa madaxweynuhu taa kama fikirin sababtoo ah arrinkan ma hawl yara 70 qof baa ku dhintay ceel fuul maxaa loo soo rogay waayey maalintay taagnayd maarshee loogu maalinta muxuu shaqayn waayey ma garanay sabab maanta loogu soo beegay intee sarkaal baa gobolka hadda dhintay qaarna maqan yihiin qaarna ku dhinteen weli maalin lama soo rogin maarshee loo haddii la soo rogayo degmada ceer gaabo nabad baan ku haynaa dib ka socotay dagaal ka socotay ma ogin sabab loogu daray ma ku toodee baa ku toosiyaan malaynaya meel baa wax ka dhaceen haddii maarshee loo xitaa la soo rogayo dee meesha ku dhacay xaaladda ka dhacday baa hadii lagu ekeysiyo reer ceer gaabo waa ogeeyday bakhraataan laga ahaa inay halka nabadda tiitaas dhaqankeeda iyo cuqaasheeda iyo guurteeda iyagoo isku mid ah ay nabad kaga shaqaynayeen bakhraataan looga ahaa dowladdii rogay wiigan haddaanu ka soo galnay haddeer wiigan arrinkaas maanta waqtiga kan waxaanu leenahay mid macquula maaha maanta halkan waxaanu kaga hadlaynaa arrintan emergency-ga ah lagu soo rogay saddexda degmo ee gobolka Sanaag ka tirsan yahay Garadag iyo Ceelfeen iyo Ceergaabo Ceelfeen garanay dhibaatooyin fara badan iyo dilal fara badan baa ka dhacay Garadagna garanoo dhacdada ugu dambeysay baaba taagan laakiin waxaanan garanayn haddaanay ahayn arrintu cudurka kaa gala Garadag haddaan laga gubin Ceergaabo waxa Ceergaabo degmada Ceergaabo ku soo beegay maanaan garan falkan cidii geysatay waa la garanayaa wixii meeshay ku geysteenna waa la garanayaa xukuumaduna ciidan fara badan ciidankii saddexda degmo ku qabanaysa amartiisa ugu soo rogayso inay horta inay intaa ku qabataaba ahayd maanta horumar baynu eegaynay iyo waxqabad iyo maanta dowladdii muuse ama xukuumaddii muuse waa laba jirsatay baynu lahayn maanta laba jir baynu wax kaga sugaynay laba jirkii waxa inoo ku dhashay inay maarsha lagu naga baynu ku abaal gudi waxaan leeyahay mid reer Sanaag qaadanayana maaha mid haddaanu reer Ceergaabo siinahayna qaadanaynuna maaha waxaan leenahay hadalka madaxweyne ka fiirso reer Sanaag waxqabad bay kaa rabaan waxtar bay kaa rabaan mushkiladda ciidan iyo askari midna laguma xallin karo raxmaan raxiim waxaanu kaga hadlaynaa baaqan aan ujeedinayno madaxweynaha iyo tagreetada uu madaxweynuhu soo saaray run ahaantii fajacis ay ku noqotay markii saddexda degmo aad soo qaadeen aad tadeen Garadag iyo Ceelfeen iyo degmada Ceergaabo waa maashi low xukun militari aan kasoo rogay xukun militari meel ay ku jirto ma garanayno laakiin waxaan u tacsiyeedaynaynaa saraakiishii ciidanka ee geeriyootay ee gacanta ka xaq dareen dishay ee dhintay waa u tacsiyeedaynaynaa samiriya iimaan ahiladii iyo dadkii laga laaqsay waxaanu leenahay oo halka aanu ka leenahay cunaqabataynta la soo rogay ee lagu soo rogay gobolka Sanaag ma aha maanta keliya hay-adaha samafalka markaad weydiisid waxay yidhaahdaan hay-adaha samafalka waxay yidhaahdaan Sool iyo Sanaag cunaqabatayn baa lagu soo rogay waa gobollo la isku hayaa waa gobollo oo ka muuqata ma garanayno hay-adaha meelaha waxay ka magacyada ay ka heleen xukuumadda ay ka heshay iyadoo aan bala jirin dhibaato jirin baarlamaanku gacanta u taago gacanta baarlamaanka iyo maxaa ku dhaadaayay guurtiduna qarankan uu eeday intuu kulmiye haystay wallaahi uu eeday haddii ay iyaguna u taagaan oo gacanta u taagaan in Ceergaabo bala ka jirin ay yidhaahdaan maarshe loogu ka soconaya maxkamaduhu shaqayn maayaan oo cid waliba shaqayn mayso xuquuqa qofka muwaadinka baa lumaya
قف كستوم موادينا ميليتري بونغونية. السلام عليكم ورحمة الله. سعيد موسى فرح سعيد قرباوي تلفيش كبد عاستيفي عيري قابو.